جامعات كونفندس ee dalka Uganda ayaa qaybteeda ugu horeysay ka furatay Puntland taasoo lagu barnay waxbarashada labaad ee jaamacadda war amurtaasi ku saabsan waxay noo haya wariyahayaga Siciid Soona munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayo furitaanka xarunta jaamacadda Cavendish ee dalka Uganda xafiiskeeda ay ka furatay Puntland gaar ahaan magaalada Garowe taasoo Puntland ka shaqeynaysay in ku dhow hal sano waxa ka qayb galay xubno ka socday labada golaha dawladda waalidiin ardayda iyo maamulayaasha jaamacadda Puntland iyo Soomaaliya jaamacadda Cavendish ayaa bixinaysa waxbarashada takhasuska darajada labaad ee jaamacadda taasoo ay baahi u qabeen ardayda wax ka barata Puntland maamulaha guud ee jaamacadda Cavendish qaybta Soomaaliya Cabdicasiis Caagane Cabdisamad ayaa ka warbixiyay taariikhda ay soo martay jaamacaddan intii ay jirtay waxana uu xusay inay soo dhaweynayaan baahda waxbarashada ayna hayaan fursado cusub waxa isaguna halkaas dhankiisa ka hadlay maxamed xasan warsame maamulaha jaamacadda ee Puntland waa jaamacad asalkeedii laga lahay dalka ingiriiska kadib usoo tallaabtay qaar kale dalka afrika xarunteeda ugu horeysa waxay ka furatay zambia xarunta labaadna waxay ka furatay uganda sidaas darteed nigeria iyo south sudan iyo wadamo kale oo fara badan afrika ayay ku baahday oo waxay ku leedahay xarumo aad iyo aad u ballaaran sanadkii lasoo dhaafay bishii november 2014 ayaa jaamacadda joogkii xarunteeda ugu weyn ay ku taalo muqdisho waxay heshiis la soo gashay jaamacadda Cavendish ee dalka Uganda heshiiskaasoo cadeynayay in jaamacadda Cavendish ay bixiso manhajka islamarkaasna ay soo gashto macalimiinta sidaas la mid ahna jaamacaddu ay bixiso shahaadad jaamacadeed ama master degreega marka ardaygu u dhamaysto insha allah nimada faa'iidaysto waa soo dhaweynaynaa gacmo furan baa ku soo dhaweynaynaa dhammaan dadka danaynaya inay waxbarashadooda sare heerkii labaad ay dhammaystaan oo kusoo biiraan runtii waqtigu waa kooban yahay waa hadalkayna iyo waan sii badin lahaa laakiin maadaama waqtigu kooban yahay waan soo dhaweynayaa soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada waalidiinta iyo ardada wax ka barata jaamacadda ayaa soo dhaweeyay waxbarashada jaamacaddu ay ka bilaabayso Puntland waxayna tilmaameen in laga hawl yaraysan doono waxbarashada takhasuska darajada labaad ee jaamacadda oo loo aadi jiray wadamada dibadda waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan aadka qaaliga u ah maadaama aan anagu wadankeena joogna aan ku helnay heerka labaad ee jaamacadda master programka annagoona qarash iyo safar agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Jaamac Dhubad iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Xuseen Yaasiin Xaaji Diriya ayaa munaasabadda soo xiray waxaana agaasimaha tacliinta sare uu ka sheekeeyey aqoonsi ay siiyeen jaamacaddan iyo sababaha ay u ogolaadeen inay ka shaqeyso Puntland jaamacaddu taasiyada ay bixinayso waxay u badan yihiin ama waxaan oran karo intooda badina waxa weeye takhasusyo aysan bixin jaamacadaha hadda waddanka ka jira marka waxa weeyaan dhalinyarada waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa kuwii horeuga baxay oo hadda wada shaqeeyaan marka inay jaamacadaha jaamacaddan ay aad iyo aad ugu guuraan oo wax ka bartaan isdiwaan geliyaan deegaanada Puntland ayaa waxaa ku soo badanaya jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay waxaana jaamacaddan ay ku soo biiraysaa kuwii horey uga jiray dalka iyadoo bixin doonta waxbarashada takhasuska darajada labaad ee jaamacadda Siciid Soona Somali Journal Garowe